نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت كذب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلو. هذا السلام يا بعض الصحافة رنت حلك يسوس عرتي إني أمدو ذا وركي سحبها أسوق قدبيان يوم ديسن. ومرك هرتين تاني كجواب سواش أذبا نتكون مهنقي ومركي كواد إيه نوع عنو كلا أركي أدود ما سنتا شو شالي نوح عنو كهذا الله ينقو علماء دي يقنع ستدي يا خيارة أفرا ريموت واي صحافة دا ككو هاي صحافة دين يدور الشدا يحالد دا ينقل إنو دور وين كعيارته مركا هرتو حلكي نوح بضم بدا تكفر يسينا واي نكون مهنقينا أدود ما سنتا شخنا تامر كان كبقدبو ديدت كورور با ولا هيو لحج على كذا حيسة بركا واحد دوني يعني أنتوا نيا رينا عاد كايستان دورة شو دنا سينا بضو وقول عضا هيل كان لا لك لوريجو سيرو نفس لو كلوريجو أودت كنا استعليهين تاس مركا واحد كان يسا مركا هراء أنا أرن كل عين يا مركا العو كل دوي مركا هراء أذ الله ولا هلا يا هذا ما ساكا للسوقي أو أربعة هيد وصدحتك أنه فين برنا قابي هنا لو عدينا والله فري أنت أنا لو كور هاي المجال ده هرجيسا سنة كان أو كلام عرقانو واي قلت له حد قال ابني ما إن اللي يسلك قال يبقى أملاين مايانو قابيها أنت عن صوم مري قبل جبه هاي بريه هو روح تشري شرتي إن لحدة مركها دركتو وقت سود ويا الله حدا يو إن هذا دركتو يدو كل يوم قعدوا ليري هاي لكن ما يلعب بدون ما كصوم مري عدم بتشوك تبع سوت هالنوع هي سبب فرصة ما يلا سمي قيبتي مركي ميل حرونتي أما ماشي لقوا عديني ماشي قرا هاي الدالة تشبيه مركاسا انت صوم يا رون لقد كو لا صدع افر لان افر لين بمر قلوب الدقليه مركا قربس من بالله عضني قربس من بالله عضني تاس ديدنا وحي كاين صدات كاين فضايدس وحا اي ورمي ددك لا دوونا سوودي ددكاسي وحي ليين دورشه لو عضيني او تن كقبو ما نان ارق ما شاء الله مركا ارتو وا فرحت الا هي هدانا وح ديلا وانو ان مقلي ما شفت ايدك ايغه ورونه ديره ديره مهرتي الواتاس ويلهي مهدي وحبه عجيب كي لا ياب كلا اد اركيس وخا كميدا مالمي دويد مركي لو اولولينيه وخا اركيس يدو دي لين قولبا وخبا لا كلا جيدنيا مري قولبا قولدا كلا دي نمبر باي كدفنيسا عودس لكن ما انت وي كدوانتيو ددكو وخا على مدام ستان صفكن اللي كودا جيران با لا يابا ددك لا دوون او كل عودينيا مرشحينتا يو رولا ايغه هوري سودو ادو waxa weeye een waad yara qof weyn ba tahay een warka u baneeya adigu yani waxa weey is ixtiraam aadiya dadku isuma sheegayaan ma oran anuu hebel baan u codaynayaa hebel baan u kaana ma in shuruudi caalamka la baray bas adigu codkaagu sagrada ku haado halka walaalkaana ilaali walaasha ilaali marka wax aan leeyahay inta marka anigu qiimeynta su'aashina waxan kaga baxaya waxa weey aad bi u wanaagsan tahay رجب بدنا وين وقبنا عين السي شرف لين وقصور نمات واي أن شيخ محمد هو ده حق قال باطحي نعم وده كان إن بدنا بيض الله عظيم يو يدو وحياة بك على السعودان أنت في الرمة بوشد اللي هو ذاك شفتي ما أنت لبكون يا فري الله باطن سماري لأن إلى أفري الله باطن سنضود نظام كاسك وشفتي فرينت هذا ما أنت يكوها بوني محيطها فرينت هذا أرهم أنا دائما كني وين نوانا هاي هذه إن بدنا دور شو ينكا يدلك مركز بدل كده عي dadka hadla qaybta culimada ka tirsan ayaan kamid ahaa waxaan sameeynaa anagu dadaal badan baan soo sameeynaa culimo ahaan kana xasatadu way sameeyay tumarkii baa sameeyay dhalinyartii baa sameeyay aqoonyahankii baa sameeyay cid waliba iyagoo doonaya in wax wanaagsan inoo dhacaan la xajaladii ayay naga wada dhaxaysaa anagu waxaan sameeynaa si gaar ah intii aan dadaali karayna waa la dadaalay hadaan bulshada wacyi gelinaa anagu waxaan fadhinaa warbaahin kale hadii member kiba warbaahin baan la fadhina marka warbaahin nabada iyo cid aad u codaynayso in aad ugu codayso si silmeya waxaan sameeynaa yey khuseysaabaan nuri oo kale commissionka ugu awood weyn dadka maanta de waa siiriga ino haya aad waan la kulanay waan wacdinay ninka culimada anaga culimada waa u sheegnay waxa kale oo runtii aan jira qolada ganacsatada oo iyaguna door weyn deen nabada ku leh iyagana xiil baan naga dhixiyay ee komishanka waan la kulanay ee iyagina waan isu nimid baaq weyn ayaanu jeedinay shalay sidii aad la socoteen aad sii deeseen oo dowlad baahintana qayb ka ahayd baahsi marka afar qodob baan ka hadlaynay waay maxay kala ahayd
إذنك أصحاف دام والباهين تا إسكو ولا ضرر إلا سوشيال ميديا يبراه بالشدة أذبان ولا هذا الله وحن الله هذا الله مش مرشحين تا ترتمي كترتمي وحويا كرسجة أيام أذ ولا هذا الله ورؤية والرضا يقولنا حسب قدوني يني وسوق قدبان وحن الله هذا الله ددوينه أفرط قبل سو سامع أفرط قبل وديها سامع وصحافتي دمرشيدي ها يا مشرحين تو الرضا يا كرسي مدحين ها انت اصلا الله هذا الله وحن ولي بنساء وصلاته ددك انت مهم كي لا غران يا هيسي ما دام ان كميدي تشلي باق بدن بن سو تشيدني علمدي وا وينيده دلك وحا ككوها دورشداسي سين نبدا هي نوو دحد وحا الهي مهديه باقي انغا اي انت كلبا اي جيديين ummad way aqbashay waanan uga mahadnaqaya way waxa kale oo aan la hadalay saxaafada way way saxaafada deedinka bayiga warroone haddii kalmadii la soo toortaan oo ay tahay kelmad dhila wadata waxa ummada waxbay ku sameeyneysaa inkastoo wali aanay bilaabin oo marka caawa arintu ay dhamaato warar badan iman doonaan idinkuna ilaa hadda di waxaan hore u arag si aan horeba u qadimay ayad samaysayno waydinka meel qura ummadii uga tabinaya oo xogta rasmiga halka laga sheegay halka laga waana runtii halka aynu taaganay xagga xogta laga helay waana ta aan doonayo idinku inaad gaarsiisan aan gaarsiinayo ilaa marka lagu dhawaaqayo inay sida ku socoto oo aan xog qaldan aan dadka loo sheegin idinkana horta maanta si wanaagsan baad arkay u fadhiisay halka saxafadu ka soo baxay maanta waa ka soo baxday ilaahay inkii wax rajaynaa si wanaagsan uga soo bixi doonta qolada saddexaad waa musharaxiinta tartamaya iyagana waan u soo jeedinay dee saddex kursi meesha ma yaalaan ee hal kursi unbaa yaala taa ogsoonaada kii alla ugu talagalanay aniguna ma ogey maka adna ma ogida ilaahay baa ogey mid unbaa meeshaa fadhiisan doonee kaa aynu aqballo u tahniyadayno kula shaqayno iyagana waxa weeye hadalladoodayna maqlaynaa hadalo wanaagsan baa ka imanaya waxaan rajaynayaa inay ficil isu bedesho saaka wararkii ugu horreeyay way nagii maqalay aad baan iyagana uga mahadnaqaya halkaana ay kaga hayaan way kelmadda afkooda ka soo baxday wax badan bay naga dejinaysa qolada afraad waa bulshada codaynaysa adiga maxaa lagugu leeyay cod baa lagugu leeyay qofkaad jeceshay ee aad doonaysaa inaad codaysana cid kuguma haysato ururka ama xisbiga aad u codaynaysana cid kuguma haysato waxa la doonayaa si nabad ah inaad ugu codayso wax intaa ka badan oo adiga lagugu leeyahay ma jirtade adiga xaq wax kale laguguma laha anigu intaasaan karayay codkii hebelow adaan ku jeclaa ama urur ama xisbi adaan ku jeclaa waan kuugu riday cadceed kuu istaagay kuu rafaaday laga yaaba kuu qadab beelay ama kuu quraac beelay aniga intaasaad igu lahayd intaas ima saarna maxaa kuu haray haddaba bulshadii oo dhanay maxaa idin harsan marka natiijada lagu dhawaaqo ciddaa loogu dhawaaqayo horta saxaafaddu inaanay degdegin waad naga gaadhsiinaysaan kuwa degdegaya inaanay natiijo la iska mala awaalayo ama la odorasayo iyo xisaab gaara inaanay samaysan afka commissionka kelmadda ka soo baxda ayuuba go-aana taa la sugo marka la sugana wax kaloo inoo yaallaa ma jirtee waan aqbalay oo raalli baan ku noqday go-aankaa soo baxay leanna commissionkani ilaahay baa lagu dhaariyey ninka kitaab ilaahay ku dhaartay iyaga aad baan ula hadalay oo cadaalad inay xukumaan baanu farnay oo ilaahay inay kaga cabsadaan baanu farnay iyaguna taa way ogyihiin waa inay noo sheegaan mar haddii iyaga xilkii la saaray oo ay go-aan soo saareen dadaalla ay sameeyeen sidaa lagu aqbalo cid kale oo innaga wax kale dalkeenna iyo dadkeenna iyo nabaddeenna iyo ganacsigeenna iyo tacliinteenna iyo caafimaadkeenna ayna ilaashan innaga intaas ay noo tala dadweyno fariintaanu direynaa iyagana waa intaa waaye sheekh maxamed bal bulshada reer somaliland bal qiimahay leedahay waxa weeye wadaniyaddu iyo diinteennu halkay dhigtay in waddanka la ilaashado in dadku isjeclaado halkay bal diintu dhigtay bal dhallinyarada waxa weeyaan adigoo wacyigelintaa siinaya hortu muxaadirooyin badan baanu ka galayo khudab wadaniyadda dalka qur-aanka kariimka ah ayaa ka warramay erey bixinta uu isticmaalaa waa diyaar daar ayuu isticmaalaa waddanka in adiga aad qaxdo oo dalkaagii ka tagto oo aad halkii ilaahay kuku uumay aad weydo iyo in kow lagaaga siiyo ayuu isku meel ka dhigay yacnii in kow lagaaga siiyo
iyo inaad meeshii ilaahay kugu uumay aad ka baxdo labadaasi ayuu isku meel ka dhigay soo ma cusla in lagu dilaa inaad dalkaagii ka baxdaana oo aad ka qaxdaana waa la mid marka nabi maxamed baana inoo sheegay makay buu yidhi makay sallallahu calayhi wasallam haddii aanay tolkaa iga saari lahaayeen kaamaan bixin buu yidhi waa wadan jacaylka halkii ilaahay ku umay buu jecel yahay innagu dhulkeena inaynu jeclaanaa diinta ayna faraysa nabadda inaynu la jeclaano diinta ayna faraysa diinta ayna faraysa in aynu ilaashanno laxa jecladeennaa inaynu ilaashanno muxaadirooyin badanna waanu ka jeedinay waxa weeye inaad dalkaaga iyo diintaada iyo dal iyo ummaddaada jeclaataa diintaa ku jirta inaad toosiso ood xagga wanaagsan mar walba ugu hagaajisa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaadana diintaa ku faraysa aad baad umahadsantaa aad iyo aad buu runtii umahadsanay daawadayaal sheekh maxamed aadan oo markaasi fariin culus oo xambaarsan waano iyo sidoo kale waaya aragnimo iyo fariintii culimmada oo runtii aad iyo aad miisaan u leh horena ay u gudbiyeen haddana uu gudbiyey iyo macluumaadka uu inaga siiyey magaalada iyo qaabka loo codeeyey iyo magaalada say tahay iyo deganaanta ka muuqata goobaha codbixinta runtii dadka codaynaya say isugu dul qaadanayaan safafka sida loo ilaaliyey oo ah khibrad uu ka soo helay magaalada intii uu dhex marayey aad baan uga mahad celinaya inuu nala wadaagay sheekhana waan ku fasaxaynaa waad mahadsan tahay jasaakallah goordha waxaynu eegi doonaa dhankaas iyo magaalada boora macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121